بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مدحوينها جمهورية فدرالك صوماليا رئيس الوزراء حكومة فدرالك حلبانة قلها شعبك بارلمانك جمهورية فدرالك صوماليا قدومية محكمة سارة gudoomiyaha gudiga madax banaan ee doorashooyinka gudoomiyaha gobolka banaadir gudoomiyaha gudoomiyasha golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada ee federaalka taliyasha ciidamada qalabka sida safiirada iyo diblomaasiyiinta ee xafladan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta iyo dadweynaha degmooyinka gobolka banaadir saxafiyiinta iyo kooxda heegin iyo baanbeyda ee ciidamka booliiska dhammaan marti sharafta ee xafladan ka soo qayb gashay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane madaxweyne intaanan hadal jeedinteyda usii gudagelin waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed dhibaatooyinkii ka soo gaaray shiqaqooyinkii kooxda argagixisada ay u geysteen shacabka soomaaliyeed oo isugu jira dhimasho dhaawac iyo burbur hantiyeed sidaasi oo kale waxaa inaga geeriyooday walaalo qaali ah oo ay ka mid yihiin marxuum xildhibaan hore cismaan cilmi boqorre oo gacan ka xaq daran dishay 23-kii bishii Febraayo 2019 wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo asagana geeriyooday 8 Maarso 2019 iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ex xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah oo gacan ka xaq daran dishay 23-kii bisha March 2019 waxaan dhammaan Alla uga baryaynaa inuu jannaatul firdowsa ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadii ay ka tageenna samir iyo iimaan Alla ka siiyo annaguna gadaashood Alla nama fidneeyo aamiin mudane madaxweyne kalfadhigii 4aad ee aanu soo dhaafnay wuxuu ahaa kalfadhi aad u shaqo badan golaha wuxuu awood u helay inuu ansixiyo miisaaniyadda sanadka 2019 ansixinta ku noqoshada miisaaniyadda 2018 ansixinta xeer wasaadka golaha shacabka iyo shan sharci oo kale oo muhiim ah kalfadhigan maanta inoo furmaya oo ah kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ayaa ah kalfadhi aad muhiim u ah marka la fiiriyo shaqada horta la golaha shacabka shaqooyinka hor yaalla waa kuwa masiiri ah hagaya yoolka qaran oo ah gaarsiinta dalka doorashooyin xor ah oo ku dhisan hal qof iyo hal cod sanadka markuu yahay 2020-2021 shuruucda iyo habraacyada hortabinta leh ee loo baahan yahay in lagu gaaro yoolka waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka dib u eegista dastuurka shuruucda kale ee aasaaska u ah doorashada sida sharciga jinsiyadda qofka soomaaliga ah iyo dib u eegista sharciga axsaabta badan waxaa kaloo jira shuruuc kale oo muhiim ah oo xukuumaddu golaha u soo gudbisay oo heerar kala duwan maraya shuruucdaasi waxaa ka mid ah hindisi sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda dib u eegista xeerka saxaafadda hindisi sharciyeedka maaraynta batroolka hindisi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada hindisi sharciyeedka waxbarashada soomaaliya hindisi sharciyeedka istatistikada soomaaliyeed hindisi sharciyeedka naqshadeynta magaalooyinka hindisi sharciyeedka
qaanuunka shirkadaha, hindis sharciyeedka bartilmaameysiga cunaqabateynta dhaqaalaha, hindis sharciyeedka duulista rayidka iyo saadaasha hawada, dib u eegista sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo kuwa kale. Mudane madaxweyne, arrimaha dastuurka sida aan horeba u soo sheegnay, guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka wuxuu soo diyaariyey 10 cutub oo ka mid ah 15 cutub ee dastuurka kumeelgaarka ah, kaasoo lagu sameeyey dib u eegis ballaaran, diyaarna u ah in lagala soo tashado xukuumadaha, golayaasha xeer dejinta iyo shacabka degan, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, si dastuurka uu u noqdo mid ay shacabka Soomaaliyeed ka talo dhiibtaan, loona soo gudbin doono baarlamaanka si uu uga doodo una ansixiyo. Hase ahaatee, waxaa weli xukuumadda federaalka laga sugayaa in la soo dhammaystiro qodobo gaar oo u baahan wadatashi siyaasadeed, sida qodobka 54 ee awood qaybsiga. Haddaba waxaan xukuumadda ku boorinaynaa in xukuumadda iska xil saarto ka wadaxaajoodka qodobada dastuurka faraya, in si wadaxaajooda go'aan looga gaaro. Mudane madaxweyne, arrimaha doorashooyinka heedaha qaranka, dastuurka ku meel gaarka ah wuxuu xayirinayaa in xubnaha golaha shacabka iyo xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka iyo xubnaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si toos ah shacabka Soomaaliyeed u soo doorto, si waafaqsan qodobka 64 faqradiisa koowaad iyo qodobka 72 ee dastuurka kumeelgaarka ah, si ay u fududaato doorashooyinka aan filayno inay dalka ka dhacaan sanadka 2020-2021. Waxaanu xukuumadda faraynaa in si degdeg ah ay u soo gudbiso hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Waxaan Ilaaha ka rajaynaynaa inuu noogu dhammaado kalfadhigan guul ayna ka soo baxaan go'aano waxtar u leh dadka Soomaaliyeed iyo dalka. Gebagebada, waxaan u mahadcelinayaa mahad dhammaanteed Ilaah ayay u sugnaatay. Waxaan mahad u jeedinayaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka oo mar walba diyaar u ah gudashada waajibaadka loo igmaday, sidaasi oo kale dhammaan deeqbixiyaasha iyo hay'adaha kale ee nala shaqeeya oo gacan ka geysta howlaha baarlamaanka.